aragti cuddoondaawadayaal waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan warbaahinta xidigaha tub wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda dalkana haddii aynu eegno shirkii maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ayaa u muuqda in fashil uu galay maanta waxaana loo ballansanaa shan iyo labaatanka sebteembar oo maanta ku beegan shirkan ayaa qorshuhu uu ahaa in madaxda maamul goboleedyada ay iska soo xaadiriyaan muqdisho shalay iyo daraad laakiin axmed madoobe ayaa qaba ku jira sidoo kale lafta gareen isaguna wuxuu diidan yahay inuu noqdo madaxweynaha goboleed ee ugu horeeyey ee muqdisho ka soo dega isagoo cabsi weyn ka qaba in shirqoolo loo dhigo qaabkay wax u socdaan shirkan fashilkiisa maxay uga dhigan tahay dowladda soomaaliya muuqaalkan ayaan ku eegaynaa idinkuna soo dhowaada waa shan iyo labaatanka sebteembar maalinimo arbaco ah ee waxaana aada daawanaysaan hirka xogaha iyo xidigaha tyub aynu ka hor marno maanta waxaa qorshuhu u ahaa in dowladda soomaaliya villa somaaliya ay ka furto shirka wadatashiga ee maamul goboleedyada gobolka banaadir iyo weliba madaxda qaranka shirkan caadiyanba sanadkii dhowr jeer ayaa laysugu yimaadaa waxaana looga arinsadaa xaaladaha ad adag ee dalka ka jira iyo weliba sidii go'aano loo wada qaadan lahaa haddii dhaqaale ka xayiran soomaaliya oo saxiixyada madaxda maamul goboleedyada ku xidhan uu jiro iyo haddii arrimo kale o xasaasi ay jiraan sida dawladda ay qorshaynaysay shirkan waxaa qorshihiisa uu ahaa in diiradda lagu saaro arinta etoobiya sida laysaga difaaci karo iyo in madaxda maamulgoboleedyada ay ka soo hor jeestaan guud ahaanba etoobiya laakiin waxaa muuqata in hadda xaalka uu isbedelay islamarkaana ay madaxda maamul goboleedyada jaakirayaan axmed madobe xaalada caafimaad ayuu sheegtay sidoo kale madaxweyne lafta gareen uu ka biyodiidan yahay inuu noqdo madaxweynihii ugu horeeyey ee ka soo dega garoonka diyaaradaha aadancade isaga oo qaba shaki ku saabsan in shirqool lagu samayn karo la xiri karo dhibaato kale loo geysan karo sidoo kale madaxweyne cali gundlab wuu ogolyahay in muqdisho uu yimaado sidoo kale madaxweyne qoorqoor wuu ogol yahay in kastoo isaguna uu cagajiidayo buntlandna bannaanka ayayba ka taagneed shirkan mar walba oo uu shirkan fashilmo waa mar walba oo dowladda soomaaliya culays ay kala kulmayso guud ahaanba beesha caalamka sababto ah madaxweyne xasan sheekh maxamuud waxaa laga rabaa in nidaamkii federaalka ee lagu doortay isaga uu ilaaliyo isla markaana madaxweyne kasta oo maamul goboleed uu ku qanciyo in magaalada muqdisho uu yimaado shirkanna uu ka qayb galo shirkan dhowr jeer oo hore ayuu baaqday bishii aynu ka soo gudubnay tiro saddex jeer lagu qiyaaso kadib markii laba jeer oo muqdisho lagu qaban lahaa axmed madoobe uu ka cudurdaartay mar kale oo kismaayo lagu qaban lahaana madaxweyne axmed madoobe uu ka cudurdaartay cudurdaarkaasi aan ka fogeynna wuu soo jeediyey madaxweyne cabdicasiis xassan maxamed loftrgrene ooba hadda meeshii uu shalay taagnaa meel kasii sariiso taagan kana baqdin qada in la shirqoollo ama dhibaato kale ay u geysato dawladda soomaaliya maadaama la dhihi karo mudaxileedkaada wuu dhammaaday xabsi guri ayaa tahay maadaama weerar kale lagu samayn karo wax kastana uu u nuglaan karo haddii magaalada muqdisho uu kusoo degdego sida uu ramaysan yaha dad aad uga agdhow madaxweyne latrgaren waxay sheegeen inay hubin doonaan mar walba badqabka amni ee madaxweyne laftr garen heshiiskii uu usoo qaaday sodogiisa jenaraal cabdiraxmaan aadan taliyashub loo yaqaano waxaa ku jirtay in marka uu imaanayo madaxweyne laftr garein magaalada caasimadaah ee muqdisho meel ammaankeeda uu ku kalsoon yahay la geyn doono ama ha noqoto e safaaradaha qaarkood oo loo codsan doono inuu sii dago madaxweynaha ammaankiisana la sugo ama in genraal shub isaga uula wareego amniga madaxweynha koonfur galbeed islamarkaana uu isagu mas-uul ka noqdo ilaahay ka sukow waxa dhaqdhaqaaqa uu sameynayo dhinaca ammaanka e, waxaa jirta marka daawadyaal haddii da, ay dhacdo in madaxweynaha koonfur galbeed iyo madaxweyneha jubbaland ay sidan usii maqnaadaan oo magaalada muqdisho ay tagaan madaxweyneyaasha hirshabelle iyo galmudug iyo weliba guddoomiyaha gobolka banaadir waxay noqonaysaa hal qoys oo sheekaysanaya culayska ugu weyn ay shirarka ay u baaqanayaan waa sida waxaa la rabaa shirarka inay soomaali dhan kasoo muuqdaan inta hadda hogaanka kahayso maamul goboleedyada lama aqbali karo in shir qoorqoor uu fadhiyo oo cali guudlaw uu fadhiyo oo guddoomiyaha gobolka banaadir uu fadhiyo madaxweynihiina u soo hor fariisto waxaa la dhihi doonaa waa shirkan waa hal qoys marka madaxweyne lafta gareenna dabcan wuxuu qaadan karaa go'aanka axmed madoobe meel u yaallo oo la xiriira inuu qabsado doorasho kadibna wix wada hadal ah uu diyaar u yahay ya. laftergrein isaguna doorasho ayuu diyaarinayaa in kastoo dowladda soomaaliya culays ay saarayso haddana wuxuu u muuqdaa um, hogaamiye isku diyaarinaya in doorasho mar kale uu uh, helo maadaama taageerada ugu badan uu uh, e, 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 ka helay qaybaha kala duwan ee beelaha ka soo jeeda maamulka koonfur galbeed soomaaliya oo iyagu ictiraafsan in madaxweyne laftrgarene uu uh, yahay shaqsiga ugu habboon ee xilligan mar kale hogaamin uh, kara maamulka koonfur galbeed soomaaliya marka la fiiriyo daawadyaal madaxweyne xasan sheekh maxamuud culaysyo kala duwan a haysta colaysyada waxay ka haystaan maamul goboleedyadan farahu ka qaaday culays badan muuse saarin marka koowaad marka laga reebo puntland oo ay isqabteen durbadiiba e maamul goboleedyada marka wuxuu ka sugayey in isaguna wax uu doonayo ay la fulyaan isaguna wax uu doonaya uu fududaya taas oo l ku saabsan muddo kororsi laakiin madaxda maamulgoboleedyada dib ayay u baaraan degeen oo muddo kororsiga maxaaba idinku hasbaya ayay dhaheen haddii doorasho aad qabsataan waad soo bixi kartaan waa kaa dani shan san oo nadiif ayuu soo helay doorasho ayuu ku soo baxay idinkuna doorasho samaysta kadibna xasan sheekh kusoo jeesta siyaasadda soomaaliya marka waa iska wejee badan tahay madaxweyne xasan shekh maxamuud hadda meel uu wax ka bilaabo waa uu la'yahay sababtoo ah madaxdii maamul goboleedyada bannaankaay taagan yihiin oo waxaa lagu kari laayahay in lagu qanciyo magaalada muqdisho inay yimaadaan oo shirka wadatashiga qaran ay ka qayb qaataan madaxda maamul goboleedyadu waxay ku qasbanaan doonaan in magaalo allaalo magaalada ay joogaan ama ay ku kalsoon yihiin lagu qabto shirka maamul goboleedyada lafta gareen intii wadahadallada iy socdeen wuxuu yidha dhuusmareeb ha lageeyay shirka ama kismaayo ama jowhar ha la geeyoy waan tegi karaa laakiin meel kalema tegaayo taas oo muujin karta inay tahay in madaxweyne lafta gareen uu qabo shaki badan oo ku saabsan in shirqool loo diyaarinayo madaxwene xasan shekh maxamuud wuxuu ku mashquulsanaa sanad iyo bar ka badan dagaalka al-habaab madaxweyne xasan sheeh maxamuud sanadkii ugu dambeeye wuxuu ku mashquulsanaa sidoo kale e marka la fiiriyo arrimaha dastuurka sidaa daraaddeed hadda nidaamka hadda taagan culayska madaxweyneha haysta waxaa ugu waaweyn arrimaha ku saabsan dhinaca maamul goboleedyada iyo shirarka sida ay uga soo qaybgeli lahaayeen iyadoo dhammaan madaxda maamul goboleedyada ay iswada adkeynayaan oo qof walbaahi uu sheeganayo xaalad cudurdaar gooni ah oo qofka kale uu uga duwan yahay shirkan dabcan macadda hadiiba maanta uu qabsoomi waayey xilliga kale ee rasmi ahaan u qabsoomi doono dowladda soomaaliya awood uma laha inay ku dhawaaqdo oo ay caalamka iyo shacabka soomaaliyeed u sheegto maalin hebel shira qabsoomi doona ee la socda ma dhihi karto ilaa madaxweyneyaasha maamul goboleedyada ay soo fariistaan villa somaalia oo madaxweyne kasta lasoo dhaweeyo sidii hore caadiga u ahayd kadibna la arko villa somaalia oo warqad daabaciisa oo dhehaysa taarikh hewel ayuu furmayaa xiligaasio xilligaas shirka golaha ee wada tashiga shirkan sidoo kale arrimaa asasiaa looga hadli lahaa daawadayaal waxaana ka mid a arrimaha shidaalka hay-adihii iyo shirkadihii shidaalka ka shaqayn lahaa kontractiga waa la siiyey ceelkii eholhol isagu waa la baarayaa ceelal kale oo ku yaalla shabeellada hoose iyo gado iyo gobolka banaadir iyaguna waa la baari doonaa oo waxaa laga baari doonaa arrimaha shidaalka iyadoo ay u badan tahay in soomaaliya ay hodan noqon doonto sanadaha ama bilahana soo aadan in kastoo waqhti uu qaadanayo in shidaalkan si weyn loo baaro dowlada turkiga ayaa howshan ka shaqaynaysa madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa dowladda dhexena waxay ka wada munaashaqayn lahaayeen arintan iyo sidii loo xalin lahaa iyo sidii diirada loo saari lahaa guud ahaanba xaalada ku saabsan in awood qaybsiga shidaalka deegaanka laga helo dadka deegaanka iyo xuquuqda ay yeelanayaan madaxda maamulgoboleedyada xuquuqda ay ku yeelanayaan ee deegaankooda laga helay ida iyowaxyaab kaloo lamid a arinta hubka waa laga cabsi qabaa inay saamayso shirka oo madaxda maamul goboleedyadu ay federaal ka dhigaan hubkaba oo ay yihaahdaan qaybteen hanala siiyo maxaaylnidaamka feeraalk somaaliya waa madax iyo majo isku xiran wax walbana waa laga filan karaa dadka qaar ayaa ku talinaya madaxda maamulgoboleedyada inaysan qodobkaasi soo qaadin oo ay fadeexad ku noqonayso ceebna ku noqonayso loona baahan yahay in ay waddo kale u maraan in ay hub ka helaan dawladda ama in ay dawladda ku gacansiiyaan dagaal ayay la gelayso dawlad kale etoobiya ha noqoto ama si kale ha noqoto haddaba daawadayaal arrimaha etoobiya ayay u badan tahay in madaxda maamul goboleedyadu ay ka jaakirayaan oo aysan doonayn xilligan in etoobiya cadow ay ka dhigtaan wax walba oo dhaaba wixii ku soo kordha xaaladahan iska dabawareega ah ee shirka madasha wadatashiga qaran muuqaaladeena dambe ayaan kuugu soo gudbin doonaa waana kaga maadcelinayaa daawashada muuqaalka mahadsaneed